loo yaqaano koorgaam isla marahaantaasi looga tallaabo jaamacadda Camuud University madaxtooyada magaalada Buurama iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee Al-Hayaad ee magaalada Buurama iyadoo halkani ay degan yihiin bulsho tiro badan oo iyagu jecel inay helaan baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada. Halkani waxaa ka shaqeeya shaqooyin tiro badan iyo sidoo kale bixintanani daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa wadada iyada isku xidha bariga magaalada Buurama iyo sidoo kale magaalada Buurama. Haddaba dixda weyn ee qoorgaab ee iyadu looga tallaabo jalowga dhinacaasi bariga magaalada Buurama ayaa waxaa ku yaalla jaamacadda Camuud University madaxtooyada gobolkani Awdal iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee Al-Hayaad iyo dad rayid ah oo iyagu degan halkaasi. Sidoo kale waxaa ku yaalla shirkadda biyaha soo saartay. Haddaba bariga magaalada Buurama oo la oran karo waa halbowlihii magaalada Buurama ayaa waxaa haddaba isku xidha dixda weyn ee loo yaqaano qoorgaab, halkaasi oo mararka qaar ay dhacdo inay dixdaasi soo rogmato isla mar ahaantaasina ay xirmaan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee iyagu tallowga magaaladaasi Buurama. Haddaba magaalada Buurama ayaa sanadihii u dambeeyay waxa ay ku tallaabsanaysaa horumarka dhinaca dhismaha iyo sidoo kale baaxadda magaalada Buurama oo maalinba maalinta ka dambeysa isa soo taraysa. Horumarka magaalada Buurama waa mid maalinba maalinta ka dambeysa ka sii badanaya sidii awal. Sanadihii ugu dambeeyay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyadu ah mid ganacsigeegu soo korayo. Haddaba bariga magaalada Buurama ay ku yaalaan iyagu meelaha halbowlaha u ah isla mar ahaantaasina ay ku suntan tahay magaalada Buurama oo ay ka mid tahay jaamacadda Camuud University ayaa waxaa baahi weyn loo qabaa dhismaha bridge isagu isku xidha isla mar ahaantaasina lagaga maarmo dixda iyadu kala xidhaysa bariga magaalada Buurama iyo sidoo kale magaalada Buurama. Haddaba iyada oo ay saasi jirto ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal waxay baahi weyn u qabaan dhismaha bridge-ka in laga hirgeliyo dixdaasi qoorgaabeed iyadoo uu ku yaalla isbitaalka loo yaqaano Al-Hayaad oo inta badan qaabilsan qaliinada halista ah. Haddaba waxaa dhacda mararka qaar in bukaan u baahan in si degdeg ah loo gaarsiiyo xarunta caafimaad ee Al-Hayaad ee magaalada Buurama uu ka baaqsanayo iyadoo halkaasi ay dixdaasi marka uu daadku soo rogmado aan gebi ahaanba baabuurtu ayna mari karin maadaama oo ay tahay wadadani loo yaqaano qoorgaab ee iyada isku xidheysa meelaha halbowlaha u ah magaalada Buurama ay ka mid tahay madaxtooyada magaalada Buurama. Isbitaalka Al-Hayaad ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyayba ay dadweynaha magaalada Buurama ay hadal hayaan in looga hirgeliyo wadadaasi iyadoo halbowlaha u ah bridge isku xidho ay kaga maarmaan baahiyaha aasaasiga ah ee marka ay dixdaasi soo rogmato halkaas ku xannibmaya. Sidoo kale waxaa ku nool dad iyagu u baahan in ay kasoo tukaameystaan suuqyada waaweyn ee magaalada Buurama balse aanan kasoo tallaabi karin dixdaasi weyn ee magaalada Buurama. Magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka socda dhismaha jidadka isagoo isku xidhaya xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba dhismaha in ay helaan bulshada iyagu ku nool bariga magaalada Buurama bridge-kaasi ayaa isagu ah mid lagama maarmaan ah. Isku soo wada duubo xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, dowladda hoose iyo sidoo kale aqoonyahanka qurba joogta iyo dadka rayidka ah ayay tahay inay iska kaashadaan sidii loo heli lahaa bridge-kaasi. Ayaa waxaa laga dhursugayaa inay ka hirgeliyaan bridge isagu lagaga maarmo baahiyaha halkaasi ku xadhibma marka uu roobka gugu jiro. Waa Shukri Cabdi Cabdillaahi, telefishinka madaxa banaan ee Raya TV, magaalada Buurama.